muxu aha barnaamijyo midyaha maalmaha wareegaya oo rag iyo dumar laisku horkeeniyo ishaystaan raggiina dumarki waa raggiibay la sateen dumara dumarkii ba la safteen iyo waa nin arkaitaa daaciyomeelahala jijiidayo hadama rag muuqaal baa lasoo duubaya dumar baa nin dilaya dumarka oo dhan wy uscabtumayaan hala garaaco aaraxyaashi wey kibreen marka keliya maa inagu romansiga maaa ka naqaana gyar inaad samays odagoo kuu soo gel a indhaha ka xihod soogaxaintdab jacylada ugu badan dhalinyarsjeclaa waay ku xian tahay dareen gudahayo oo la xidhiidha mid ji laba qodob gabad kala dooro ina shaqada iska joojiyo aaufaiyo y ara xiiga ku maa inta ugu badan ragga guursaday ee gabadh labaad mid sadexaad ku daray waa ragg aan xuquuqdii caruurtood aasrlo jacaylka rasmiga ah laba sana kabacdi markay gabadhu guri yeelato imaadan nin iyo gabadhba jacaylka ugu badanee sii taagnaada ee waliba guriga ugu badanee sii taagnaadan oo kuwa lasasiiyoweni goormo ayay haboon tahay inuu ninku labeeyo saddexeeyo uu halkaa mado ustabo qodobkaas waa qodob muhiima tahay orta in laisweydiiyo goormo ayuu ninka ubaahay n aas labaadusasi kale hadii adhig wa oan karaa arimo dhowr hadii la waayo guursa kara latwa wanaagsa dhammaantiiba daawadaya kusoo dhawaada barnaamijee caafimaadka e anugu magacdarnay waxaynu u baahan nahay guur caafimaad ab alqadani ayaaa alqadii labaad ee barnaamijkaas barnaamijka waaa marti inoogu ahaa door mascuud dadaal oo arimaha guurka iyo sidoo kale

marka xaalada dabagale waxaa ogaade dhibaatadu in ka jirto qaabka ninkay gabadha u wada noolyihiin aydhibaato badankahaysato dabagal badan waakusameye xanuunada nafsiga la xidiid hadii xidiidki ninkiyo gabadhiis xumaad ka dhalankara dabadeedna taasbaif inbada mawadii baa kaga hadlo sidebaynheli karnawa guri ama guur caafimaad qaba xidiid wanaagsaka deeey nink gabahiis osi caafimaadbwada nolan kaaradawaa nolaankara sabab kaloo labaad baa jirta mustaa sababahaas sababtaaso ar sababiska kooban sababtaas wa dadka ka hadla xidhiidhada iyo qoysasku sida u dhismaan baa siyaabo kala duwan uga hadla intooda ugu badan aqoon caafimaad oo fiican malaa mawduucaas waxaa jira dadka ugubadan ka hadl wauqisma dad culmo ah wadaada aan ihaahdo iyo dad kale wadaadadu intabada waa uga hadlaan keliya qaabka ah xuquuqda ay ninkaiyo gabadhiisa isku leeyihiin waxaa <laughs> gabadhii loo sheegayaa gabadhay xuquuqdaasuo ninkaagu kugu leeyahy nin ou gabadhaadu xuquuqdaase kugu leedaha <laughs> markaasa waliba muuqaaladan aad ka ula yaaba waxaa ka mid a wadaado ama wadaad intuu t v-ga soo fadriisto oo odhanaya gabadha xaq looguma lahaa inay ninkeeda u adeegto <laughs> gabadha xaq looguma lahaa inay ninkeeda qada siiso xataa tusaalayaasha soo qaata wa kamida hade adigoo soo dhididay duhurkiiyo soo daalaa maantaba shaqeyna duhurka aad timaada guriga inaana gabadhaada xaq aanaad ugu lah inad ku taado xaajiyo meeda qadadii xaq looguma laha markaa mawadiic qaabka waan arkay wadaada saa uga hadlaya arin labaadna waan arkoo niman u matelaya in guurkaba uu yahay baahi ay gabadha u leedahay

dumarkii o dhan waa qalinaya maxaa loo cabulinaya maxaa loo haysta rag w ku saantaamarkaa lamaanayaashii iyo guurkii waalaga dhigaa iraac iyodagaal nino gabadh udheeeya taasaan doonaya markaa inaan fahamka noocaasmska aao idhano war ilaahi subxaana watacaala aayaadka waaweyn ilaah lagu aqoonsana waaa kamid inuu mustafa inoo yeela lamaanayaal sade ujeedala noogu yel ayadaailaa kusheeg ujeedaa k waa ltcn ileyh wasan xasinooli qalbiya ugu helo oo aan ku nasto gabadhaas oo waxaweye iyaduna ay igu nasataa anna aan ku nasto oo raaxatal baal aan ku dareemo mushquulkii shaqadii meelbaad ka shaqeysaa culays badan baa maantaba kusoo wajahay markaad gurigaagaa timaado islaantaadi kusoo dhaweyso cunto macaandhigta ereyo macaa lagawaad kala degeysa culaysko dhan bailaaweysa arinka labaad waa maxay waa in mawade iyo maxaba la helo weye naxariis iyo jacayl i la helo

imka hadi <laughs> gabadhtu gabadhaada laidhado mustaba xuquuqdii ay kugu lahayd gabadhaad maad gudanin imsa gabadhaa kugu lea dayacaysa waa badanyaha dulqaad bay gabadhi ku wadaa biil baanad siinay markaas kuugu sabraysaa markaasaad qaladka gelesa markaas <laughs> kuu dulqaadaas hadi xuqud ka jaro ka war markuu ninkaa gacankuu taaga adna utaag marka waa wsnaad sameey adnasina samee

dadkaas sida qaldan uga hadlayan aan arkaybaa waxay noqotay inaan soo dhex galon idhacdo war sidaas aan ahaynbaa ilaahay subana wa taaala guurka u sameeyey wadadii saxdad ma waafajina ujeedkaasagu kalifa mustafa in w aadog dor masuudd baad umaadsantahay dor masuud ma jiraan caqabada aad kala kulantaa ka hadalka arimahale oo waliba dhanka aragga oo kale aad ka aragtaa ma jiraan aada aad wareysigii kan ka horreeyey mustafa waaa ku dhex jirtay gabadhay farxaddaada ninkaagaku xidhan rag badan baa lasoo xidiiday war waxaa keliyaan dumarka ku haynaaba waa ina waxawey anagu naga warsogto oo markay qoslia angaiga amar qaato farxadeedaagu xian yaa maraa dtoor anagid khilaaf dhexdeedii aada ka taagaysaa lakin waxaa fahansiinaya intii awoodeyda ah in waxaweye gabadhiisa oo faraxsanaataay ay isagana farxad siin karto tiisdaadaadaaa adigua farasa cid kale aradmaiika gabah hadii nafteedya lowdo oo ka fakert kliya ninkaaga caruurtaada intaas ka aker kliya ninkeedaa farad ma siin karto caruurteeda farad masiin karto iyana w ku dhe dhimans qof kastoo mustafaim hadii aa adg naftaada qiimesoad ilaaliso quriso cid kasta jellaakin hadi dadka awgood aad u baabaado

waa aga ragga weyiyo dumarki iyo iyaguna taageero badan oole waxa wey maya ninkaas waxay arka muuqaal gabadh a qaatay muuqaal keni dabadeedna kasii samaysay youtube-ka reaction kasii samaysay oole ninkii koowaad

goormaa la odran karaa lamaanahaasi markaasaa loo eego waa lamaana kuwada nool farxad iyo re re mustafa olaal aad ba umaadsan tahay waxaa la odrhan karaa marka lix arimood la helo arinka koowaad ee guriga uu ku jiri karaa waa jacayl waa alxub jacayl la-aantii gurigaas ma taagnaan karo walidaalik waxaa arkeysaa dad badan waxy ku odhanayaan jacaylku dee yaraantii bu ahaa sheeko qosl aa ataaninen

jacayl rasmi <muchas> oo xaqiiqiya iyo jacayl ka horeeya guurka intbadanwa loyaqaa alwaquuc filxub jacaylkaasi qof kasta oo baniaada baahibu uqabaa in la jeclaado isna u waxjeclaado marka aad sidaa maanta usoo baxday qalbigaagu maranyahay boosk bai jaclmaegmaeae qofk booskii banaana

weliba waxa kuu raacayey calaamadaa ku raacay ma gabadhii gabad kast kaso rba maad jelaan gabad baa aragtay yar amaysa jile wyawaai w kaasgabaaas wwitaaimaag geysata bogalagabaha gurigi baa sgu timaadeen bishii ugu horesa malabka ka damasta wii ugu weynay adoonaysao dhan bisaas ku dhamaaday laba qodobaa markaa ku yaala inuu jacaylkaas sii jiro inuu sii jira waxay qaadanasaa laba sano marka ay kasoo wareegtaajaceylka aqiigabilaaba sidaraimamarka lab sanksrmlusaanb jacla rasmigag bilaaba intaa horeodan maaa soconaya bahidii lagu buinay bisa ugu horeodwu farasantin bisha labaad xiisiba soo yarnaa tada soo yarla guurarka ugu badan ee xidii jaceyl kusoo bilaabmay cumrigooda musta laba san a gaa

shaqadaadi baad jeclaanaysaa waalidkaa waad jeclaanaysaa qof abaalkau galay waad jeclaanaysaa marka koowaad jaceylau dhaco waaad lamita sidii ilmo yar oo kale ilmaha yaree saddexda sano jira markaad soo gaxayso ee aad keento meel banaan aad keento adigoo gacanta haya a iiisdhufanaya muxuu dareemay wuxuu dareemayaa shucuur iyo dareen ah inuu kalsooni badan haysto istaberi karo naftiisa ka adegya banaanki baa usiideysa

iminka wareysmaandhaweyto mm. t v gen uu qaaday oo nin dhalinyara la wareystay oo waxawey lagaga baxay gabadh ay jaceylkaga baxday kaakikeet arooskibku naaisaga weli baahidii hore halkeedii u taagneyd indho labaad gabadh kale ku arka mulahayn laakin gabadha iyada maxaa kusoo kordhay waxay aragtay intii uu ninkani siinaya in ka badan cid siin karta daedna nin dibadaha kayimi ba heshay kow jacayl wa ka heshay labo dhaqaale ka heshay saddex arimo kale walaga inu dhoof u balan qaa wanku dhoofinaaa maduc wa kasoo leea dadka iyagu jacaylka keliya ku bilaaba sheekadood e iyago guurka ka horeya acylka bilaabay intooda ugu bada sade arimood midba ku dabeea ina sdilaan inuu u dhinto ciil iyo wa caro meelaha u ugu dhinto iyo in waxaweye dhibaatooyin kale ay soo gaahaan idirabad nafsigi inuu soo gaado oo dabeedna waa niyad jab iyo niyad xumo la noolaado dadka u ka dhexbaxo meelaha banaanada e cidlada iska fadiy laninkaa jacylba ku dhacador mascuud jacaylka guurka marka la joogo jacylkuma guurka ka horb imaadamise guuraadirlo acylka rasmiga ah laba sana kabacd markay gabadho guur yeelato imaaani gaba so

hooyadii baan gabadhu dirsaday oo gabadhaasa keentayo tiibaa intaasoo caruuraan kala dhaaaadaba suaasha duso noda waaeaa sidee lagu <laughs> xoojin karaa jacaylka lamaanaha <laughs> jacaylka lamaanaha <laughs> waa lagu oojin karaa dhowr tallaabo adii la qaado orta marka koowaad ninka iyo gabadhiis wax laasima inay ogaadaan oo y leeyihiin wax iyaga ka dhexeeya kadeey maaagajeeda wax ka baxsan sariirta oo laboo labadooda midayn kara inu jiro matala ninka wuxuu daawadaa ciyaaruhu aada uga helaa gabadho laakin iyadu ciyaaraha ma taqaano ninkeeda inay soo ag fadhiisato ciyaaraha la daawato maxay helayaan waqti labadooda ay wada joogaan oo wax ka baxsan qolkii waxaa wey hurdada wax ka baxsan oo midayn kara inuu jiro markaad ninka gabadha ninkeeda soo agfarsta ciyaaraha la daawanayso isagaa faahansiin doono ciyaaraha ilaa marka dambe iyada lafteodu ay noqoto taageero weyne o xagga ciyaarhanwaxaa jira wax musalsaloo aan xaaraan ahaynoo gabadho ay daawato o lagayaab labaatan daq ma an laatan daqe inuu socdo waa inay jiraan waxaa ninkaas winuu ku qiimeey gabadhswar filinkaaba aqaanima iyadaa bari doonta

rinka qodobkaas waa talaabwtaas talaabada labaadee jaceylka lagu oojin kara waa wey inaad jaceylka iska keen keento dumarku way yaqaanaa sida jaceylka loo jilo lak ragma yaqaaa sida ragg waa ku dhadaa isku day inaa adigu jaceyl aada iska keen keento xadiis baa jira culamada qaarkood ay tilmaamaan inuu daciif yahay xadiiskaas wu ka hadlay in nabigu salalahu aleh wasalam sheegay n qur-aanka lagu soo dejiyey calaa xusnin murugeyn lagusoo dejiye sidaa awgeed ay tahay inu qofku ooyo mark qur-aan arinayo awa uji hadi xitaa aa ooyi kara inska keeculimadw in qofku oohinta iska keen marku qur-aanka iyo digriga iyo axaadiis <muchos> dhegeysanayay wa iska keeny qaybba ka noqota qalbi jilc ta maaaga socda xataa adigoo aan gabadhada jacyl wakqonb adigu iskakee usoo qor farimaa xabiibti akooxs int shaqada kumaqnaa

حديث صحيح صار صاري النبي <سؤال> صلى الله <سؤال> عليه وسلم يقول رحم الله امرأ إلى هاي هون حريص هبين كيك كعي أو الليل تكري كبعين جبدي سي توسي أو دين سي انت كي ويدي بي هي وي سي كوسو وي وحي يراي فريسك سي كي هاي وشي غير سي دو سي يا إلهي كبقي إريان نعاس كتو سي ماي سوكا دي ويدي خلاص مصابين بي هاي بوكسالينيا intaa so in laegna in gabadhiibaa samaynaysa iyadaa ninkeedii ka horkacday salaatuleylkiiba usoo kacday waysoo weysaysatay xaajigiibay toosinaysaa waxay sheegaan culamaaul cilaaqa biyaha yar wejiga gabadha lagu syinama ninka wejigiisa lagu seydinaya dareen aan inabacaadahayn oo ka qiimo badaa lacag baan kugu toosiyey iyo berito feraariba a kusoo dhigaya dareenkaa ka culsin gudbi waaab kale romansiya aiintaaromaakal geladiiskaas marka saraaadiisa biyahaa wejiga shax kagasiiba miys aa biyo wejigaaamay kagashuad ma jirto waa gacmahaaga ma soo weyseysatay biyo yar baa gacantaadi soo raacaya biyaha yar faraha ad su kensaa inasaasa u shayhinaysa wax yaryaroo wa furrc yar aan badnayn baa wejigii gabadha gaadaya dareen gaaruu samaynaya

dareen sadexaad oo nabigu salalu a muujiye waa ahayd niman xabashiya baa yimi oo ciyaaro iyag gaara samaysaad ciyaariibay banaakaasyrya dalinyard waay jeclaysta in daawatociyataabatynabig s u isku beegay si iyada cawradeed aana u muuqanin islamarkaan halkaa qoorta uga ridato ay alkaa ga daawato l yo intay kadhargsadaiyaa nabigu markuu dintay toa jircaayisha oo dhallinyar lagay liyo toban todobyo toban shaniyo toban meelaha ay jirto oo aandee daaleyn buu nabigu intaaso dhan dulqaad u sameya utaagnaa isagoo cumrigiis konton io dheeraadah oo lixdan ku dhawaa muxuu ogolaanay ilo intaasoo dhan iniyadu markay ka dhareegta ciyaartaa ka soo go'do ina waa dib isaga fadiisato oo nabigu sa iska dhaqaaqisa tago arrimaha kale la yaabka wa kami nabigu salallau ale wasalam wuxuu sameyn jiray caaisho dhebteeduu ku jiifsan jiray xataa iyadoo caadoleh oo xiligaasi carabtu dumarka waxaweye waa fiqigii waxaa soo gaaday yahuudda soo gaaas o ahaa gabadha hada caado leedahay looma dhawaado iyadoo caadole buu nabigu gabadhiisa dhebteeda uku jiifsanaya arimaha noocaasoo lala yimaada waxay ka qiima badanyihiin fargal yaroo qofka farta loo geliyo shuqulgaaleeda

marka had sidaa qoysiskee noogu eegto soomaaliyeed ma is leedahay amba way ku dhaqmaan amba boqolkii bainteebeka ka dhaqbaan wallaahi waa wax aada u yar wey o waxaad iy oe xataa dadka ugu sii daran waa kuwa aqoontoule daa aqoontaledadka aqoon taule iminka niman dha dadka wadaadada hadii la dabagalay o waliba da wadaadada waaweyn culimada waxba ka sheegmeyna si guud baynu tilmaamaynaa hadii laga yabo yaga laftoodu axaadiista soo mara kua dhaqmin caamadii kale dadki kale yg waxbaa garanad aqoon aa waalahana hadalkeedabadaamarka kliya maainagu romansia maaa ka naqaana keeg yar inaad sameysay odagoo kuusoo gel ina indhaha ka xidho aad soo gaxayinta dambeintaa mooyaane wixii kale la xidiidhay o dhan mucaamalaadki kale wanaagsanaa iyo dulqaadki lesu yeelanaya iyo waxaweye دريمة دي ديرات كه هاي ونبي الله رسول الله موتين شري أوداني ماشي كم قيمين ماشي كم قيمين هدي كهلا لا يمل هوا حبذا بينه هياجلا هوا حبذا بهياجلا آه. وين دكتور مسعود حق حقوقات كم آه. حقوق النفط هذا يتحاس كاجا يجود أهم حقوقات كسر الله كله حقوقات كسر الله كله رسينية وحوي حديث صحيح حق صار وري وح النبي قص الله عليه وسلم حل جم الدين ولا لي لا بس سلمان الفارسي أبو الدرداء وين لا بد

dhowr jeer u sii qabtaba markii xiligii dambe la gaadhay salaatuleylku ay saxda ahayd la gaadhay xiligaas deedna uogolaada ina labadoodua wada tukadaan markii waaguwa baryebusheegay hadal buu markaa ku yii kami wuxuu ku yii ina lirabika aleka xaq rabigaa xaq ba kugu leeya walinafsika aleyka xaqa naftaaduna xaqba ugul lkaaguna aq ba kugu leeyay ee mid walba waxaa siisa xaqa uleeyahay

oo tadxiye ma ogole jacaylka huhaada ayaan sheegeyna alwaquuc fixubi laaa martaa sheegeyna waxyaabah u kaga duwaya jacaylka xaqiiqiga waxaa ka mid a tadxiyaad buu leeyahy labadii dhalinyaradaa isjeclaa wuu ka odhanayaa nafteydaan kuu huri karaa de haddaad dhimato maxaad macnay sameyneysa markaa tahda nafteydaan kuu huraya wkoanaya waxaan awood uleya inaa dabaqaa iska turo adiga awga m mn sooor markaad garanayso jacaylkaas inaa aqiiqi ahay khuraafa ku saleysa laakin jacaylka dhabta marka u imaado gabadha waaa laga rabaa ina ilaaha adeecdo nafteeda inay ilaaliso xaajigeeda ninkeeda deen uga horeya xuquqaa dadka kale o dhan ninkeeda uga horeeya martabada labaad bay ku jiraan caruurta mara marka hornnafsaede taasay ninkeedana wax u tari kartaa caruurteedana ay wax u qaban kartaa lixda arrimood ee go-aaminaya xidhiid wanaagsanee lamaan uhayeeshaa marka jacaylka laga imaado qodobka labaadi waa alqabuul ninka iyo gabadhiisu inays aqbalaan waliba qodobkaa cidda ugu badan aan ka rabnay waa dumarka weeyi ninka markaad guursan se duruufa ku sugnaa xaalad bu duruufta uu kusugnaa gab waaweye reerkooda uruufa kusugnaaye isagu uruuf kusugnaa weliba dhaqamo uu lahaaba jirta intaasheekesajirteen imka dumarkaiyagu doonaya inuu ninkooda usoo dheereeyo fiidkoside habeenimo imaado xiligula sheekesa jir gurigooa wutgijirmaururab toa habeenimoywmalitlsguusas wsu badla qokaas n abashowarinka sadeaa waitiraam ixtiraamka markaan weydiiyo xaasaska isab dowraadka tobobarad weydiiya gabade ninkaagama ixtiraamta gabah h waan ixtiraam haye i tusaale qaabka ninkaaga xtiraamto waxayku oanasaa waxaa ninkayg waan dhegeystaa wug a samea sameeya hadalkiisa hadalkuma dul daro waxaasoo dhan waa adeecitaan ixtiraam maaha ixtiraamku wa maxay waa inaan kugu aqbalo sidaaaad tahay dabaaicda iyo sifooyinka iyo muuqaalkaad leew sidaa kugu aqbala sifadaa inaa qofka ku aqbalo sid yo muuqaalka u egyahay cidda ugu wanaagsan mustafa hagaajia waragawey dumarku laakin ma yaqaanaa ninku gabadhiis iyadoo aa mee ka marsan oo imika hurdo kasoo toostay oo timaheedu kala daadsan yahay oo laga yaab sunyaheedu in kala waalanya oo wa muuqaalkeedua caadi ahayn saasgujeceliy laakiin gabadha markaad ku tahada ninkaaga ma jirtaa waxaad odhan laheyd wallaahi ninkeygu haddii uu sidaas <grabas> sameyn lahaa way qurux badnaan laheyd ma jirtaa haabay ka odhanasa dee idan ninkaaga ma ad ixtiraamin dumarku waxay doonayaan sifo raggu aanay samayn karin oo ah gabadh walba <grabas> waxay u dadaalaysaa sidii ninkeeda ay ubedeli lahayd dhaqankiisa ay u bedeli lahayd dharkiisa ga bedala ku laad nin waxaan doonayaa markuu dharka xidho markiiba sidaa isu taago oo style ku yeesha dharka oo waxaa hagaa laga keenaya ma miyadaa samaysanaysa qofka waay damaarta markaa waa qodobka saddexaad oo ixtiraamka weeye ragguna mar kasta uu ogaado inay gabadhiisu doonaysa inay badasho isna madax adeeg buu la imanaya

si xidiidka lamaanuhu usii taagnaada wa inuu kalsooni jiraa kalsoonida maxaa ka soo horjeeda shakigii diinteenu waxay diidae wado kasta oo shakiga uu ku iman karo dhaqankii carabeed islaamka ka hor waxa caado ka ahaan jirtay ninku safar buu galayaa reerkiisa wuxuu imanayaa saqbarka habeenkii buu iskusoo beegi jira isagoo ujeedkiisu ay tahay gabadhaada ku qabo iyadoo mi midu ku hayo ama midila jiifo shaki buu ku dhisnaa

xilliga anigu banaanka aan joogay aan sheekada ku jiro sharciga islaamka wuxu io ogolyahay inaan laba <laughs> iyo saddex dumar la sheekeysan karo saxaabiyaddii waad xasuusataa nabiga sala lahu alay sla tit nabiga ilaahay saddex saxaabi bay sheegtay abujahm iyo zayd iyo saxaabi saddeaad nabiga ilay sadexdaa nin baa isoo doonaye saddexdaa nin keebaad igula talin lahay sui kay iska da isaga oma hayste haddama aragta waa dee ilin ciid ku siin maaye kaa labaadna waa dilaa wuu ku dilayaay waxaa weye dhangadaba qoorta kama dhigaba zayd guurso iyadoo yaro diideysabay haddana taar taladii nabiga weyaan hore ka qaaado taladii nabiga qaato ilahay waa u barakeysay xadiiskaa waxaa laga qaataa inuu qofku la sheekeysan karo dhowr dumara ninkuna uu la sheekeysan karo dhowr dumara

markaad yared lo ogaan waaa noqota qaangaad maskax ahaanbaa qaangaa waaa gaaa wa hal say ka badan o loo noolaan karai jirmarka kalsoonidaas wain la ilaaliy mobilada maainla furfuro dumarada arag gabah mobilkninkeesoo dhacay w qaadin abaninkia saaso kallaga rabawaain wado kasta sakigku ia karo laga saa qodobka shanaade ugu dambeeya waa wye waaaleya qodobka shanaad wa w waa atafaahum ninki gabadhiis ina isfahmaan noloshuna isfahm bay ku socon kartaa laba saxaabi baa jiray oo isguursaday dabadeedna mid waliba ninkiina wuxuu i heblaaye anigu waxaan u baahanay inaad sidan iyo sidan iyo sidan inaad i samayso gabadhiina waat aniguna sidan iyo sidan yosia samaysa markaan cadoodo anoo nina wax neceb aha in lagu qayliyo waan cadeysnahay gabadha wad aragtaanocsmaha xaajiye iyo aam isakadhageyso dembina hakasoo qaad markaa caooda ska fatahaayee gabadhiina marka iyana ay cadeysan tahay win la dhegeystaa waana mahaarada ama xirfada keliya raggu aana aqoonin raggu ma yaqaanaa sida dumarkooda loo dhegeysto laakin dumarku wa yaqa si ku dageystaan adoo gabadhaada maantaa maagayabay hoosu foorotaa u dhageysans lakin ninku markuar gabadhio cadeysan oo ka dabaqe waawe sidana doonan albaabka int qolka garaawo albaabka xoog usoo xidaya oo dhaqan aada u liita insaat in la sameeyo oo lasu imaado oo fahmo ka dhexeeya reerkii qodobka lixaada ugu dambeeya waa ihtimaam a inaandee muhiimad isu leenah an is ilaalino oo ricaayo dhexdeena ka dhexeyso oo markaad xanuunsanayso ad jilisanta warkaaga aan hayo oo culays markuu shaqada kaaga imaado naftaado dhanaan ilaaliyo lixdaa qodob mustafa ولحت كودوبي إلى علنيا هليري كودوكس إلى مانهاول هاية. وللحت مدكي مدلو وية. هاي كاس مسي تاجراني ولحتا نكودوكو وودراني وكالصوني دوي. مالن تشاكي صوغارو, تايل ميشيرو, وحسنوني ميشيرو, ونهار سيغورغا ميشيرو, وكالصوني دويكتا. وي ويكوراني آمتا غانا، فكر كاسوقي آلو يعني هاي كورانيان. يعني. آن كالصوني دو سي دو كوراردو, هادي إي شافتو, دو كورادو لسكوسرين asuber gl casriya timi waxaweye quraaradaha la maryaba kalsoonida waa lasoo celin karaa laakiin de siday ku jabsaad ka ilaalihaddaynu sheegnay waxyaalaha laga ilaalinayo ma jiraan qodobo dhowra oo burburiye qoysiska oo tilmaami lahay ha arimo badan oo burburiyaa jira qodobka ugu horeeya ee burburiya waasdhegeys laan marka aan las dhegeysanayn ninkunaanu gabadhiisa dhegeysanan gabahuaa ninkeeda dhegeysanan gurigaas inuu sii jirawdkaans arinka labaad ee guryaha burburya waxa wey canaanta in lays canaanto waxaanan in badanu sheegaa in lagu dhaqmo xadiiskii anas nabiga sal allahu alahi wasalam wuxuui khadamtu rasuul laahi sala allahu ala wasalam cashra siniin rasuulka ilaahay toban sano ayaan u shaqaynayay maalin maalmaha kamida maodhan wax aan sameeyay maodhan maxaad saa u samaysay

oo kugu adkeeyo oo ku ixtiraami waayo waxaaodh wa duqaadas kysiauaas haduu laakiin magaalada iyo shaqaalihii dhexdooda isagoo jog hadkucaao wanooa kugu qayliyo ma duqaaas maali aba dyu asa sinjiri wduqaaa waaa kusoo gbgabe qodobkaas waa iaa dcr john gotman ninkaas waa american ychologist cilmu nafsig wuuu muddo dabagelayey siyaabaha furninka keen arimaha furninka keen wuxuu ii sadex sifaan arkayo hadii ay dumarka iyo ninka ninka iyo gabadhiisa hadii a ka dhexdhacdo uu gurigaas ku dambeeyo furniinku dabeey boqol kiiba sagaashan iyo sadex sadexda siakla waaagasifada koowaad waxa weye inaad qofka weerarto qofkhalkaad ficilka ka weerari lahay imika duhurkiibaa guriga tmi adaa lagu soo diyaariyey may markaa saa guriga usoo gashay baad soo fadistay qolkii cuntada lagu cunayey qadadiiba gabadhaa imaka karinasaaba adna gaaja naftukaga baxasa qadadii bay kaala soo habsa de sooma ah khalad baa markaa halkaa ka dhacay waxaad doonaysa marka khaladka inaad sheegto oaad cabirto dareenkaaga ah inaad khaladka ka xuntay ama uu ku dhibaayo halkaad ka odhan laheyd xaajiyo

qoyskaasu sii dumaya sifada labaad waxa weye mar kastoo aad samaysato almawaaqif adifaaciya difaacu markasto ku xianya xaaji maxaad goor sida noogusamawed maxaad goor r nogam shaqtagi ormaaadaaqada li kasoo baa anago toa soo baxna laba qodob gabade kala dooro inaa shaqada iska joojiyo alkaa kufaiyo araga xiiga k maamaaa xidhay marka

iska dultalaabsato oo gabadha aanay dankaagalin adigo halkan ku warwarayo oo madaxays hayo oo naftaba ku hays aana ku eegin saddexdaa sifo wuu le ninkaas psycologistgah hadii saddexdaa sifo laga helo qoys laga dhexhelo boqol kiiba sagaashan iyo saddex gurigaas u dunaya anigu sifo afraad ban ku daray sifadaas waa maxay mar kasta oo ninka iyo gabadhiisu dhahdan wada sheekeysta hadii khilaaf ku dhamaanayoa raggi iyo dumarki dhibaatada haysta waawaxa kujira mx barnaamijyo miiyaha maalmaha wareegay rag iyo dumar lasku horken ishaystaan raggiina dumarkwa raggiiba lasatee dumara dumarkiba la safteen iyo waa ni arkatdaacimeelaha la jijiidayo adama arata waxyaabahaasoo dhan marka gurigaaga dhexdiisau yimaado khilaafka e adig gabadhaadn ka kululaato dood yarba hadi idin dhex martoay cirka isku shariiraso masi wadajoogesa afartaa sifaba guriga reerka waa ay dumiyaan marka waa in afartaba laga hortagaa waa hagaag ditormascudow xagga guurkeenu soo noqonena goormo ayay haboon tahay inuu ninku labeeyo saddexeeyo uu halkaa maro mustabao qodobkaas waa qodob muhiim a tahay horta in laisweydiiyo goormo ayuu ninku u baahanya inu xaas labaad guursado si kale hadii aanu dhigo waaan oran karaa arimo dhowra hadii la waayo wuu guursan karaa ragga markaad wareysto -se wku oanayaa waxaanu guursanayaa gabadhaydii baa daashay maxaan ku dhadaa caruur badan bay i haysaa wayna weynaatay markaa wabaan ina yar ina guursado tahawanka jawaaba waale daadba waad la koreysay gabadhoo keliya ma weynaanin adiguna waad la koraysay marka ma noqon karo sabab qofka u guursado sabab labaad waxay ku odhanayaan waxaan waayey jacaylka ibaa gaboobay

hadii adiguaa bedel doona sd aadba sodon ka sa soo hortaagn keligeeddee wa kumi hortaagnay arin sadexaad sabab sadexaado loo guursadaa wa raggu a ku sheegayaan caruur baan doonayaa reerkayagaa afar qof oo inaan badiyaabaa rabaa o caruur baacaruura badan baan jecelahay su-aal badaba wed caruurtaad waxay u baahnaayeen mau diyaarisay inta ugu badan ragga guursadaye كبر لبعض أو من سطحات كدرعي ورجع عن حقوق دي, دي عروته دي حاس كده بانجس قابح بقى عروته سبعة ضيعن وحبر الشو ما هيو عثمان كودي ورك ما هيو ميلو كوجي مترو هذا نك قبر لبعض بكلي وان قرصي مركا قرط ونكو قرصن كراي وايو قبر لبعض من سطحات وقرصن كراي وحوي وقرطة قبر دي سو كو كواد وفرحة سيء قف أودي كروين وقبر دي سو كو كواد فرحة سيء من لبعض نسين كرو

markaasi saddexaadna uu awood u leeyahay inuu qoyskaa labaade aanu culays iyo dhibaato ku keenin kii hore markaasu guursan kara laakiin sababaha hore aan soo sheegay o dhan waa sababa la burin karo weeye caruur baan doonayaa iyo waxa weeye waxaan u baahanahay n jacayl baan doonayaa iyo deganaanshi iyo xasilooni gabadhayda carruurtiiba ku mashquushay gabadha waa la sixi karaa waana la hagaajin kara oo la bari karaa sida ay u ilaalin karto xaqa caruurteeda iyo xaqa waxa wey ninkeedaa u ilaalin karto markaas ma oran kara sho ninkaas waynu ogolay inuu aas labaadguursa inu aas labaad gursado n qodobka ah caruur baan badinayaa baad ka hadashay inta badan soomaalidan waxay hadaan ilaahay baa arsaaqaya arsaaqdana ilmahani wilmaha ayaa wata marka kaa maxaad kaga jawaabeysa arsaaqda ilmaha wataan waan dhalaya iyadoo ay sidaa ay tahay oo arsaaqdiisa uo qof walba u ilahay subaana wataaala uu qoray ayaa hadana nebi maxamed sall allahu alah wasalam wuuu leyahy qof waxaa dembi ugu filan inuu dayaco ciddii ay waajib ku ahayd inuu waxaweya beeliyo haddaan reerkeygii dayaco intaan iska jiibsadan de ilaahay baa arsaaqda waaaaba dee beriis waaa cunasa beriiso ma aha dee ilahey beriskiina waa ka adegya dee dembi baad halkaa ka koroorsanaysaa

سوتي لدي بقى قبلي بحيد يقول ولا فهمين معناها لوجي شيء ذا قبلي الباب بدن وكوف والباب بدن لوجو وحوي لوجو هاي جاتني لكن حديث كوا حكوا ثلاثة حق على الله يعونهم صدق لهي وحيسكوا تبي إنه وحوي أجر جاره يريد العفاف وننجور سدي ووحو جور إنه دور indhaha dumarka kale iyo xumaanta kaga dhowrsoonaado lakin hadafkaa gursta wa kale aha kawar oo heesaha iyo waxaad daaranasen iyo kamanka iyo showyadaaadhigesee fanaaniin ilaaha ka go-a aroosaaga gu yeedasay oo dabeedna aad baklo ku jirtaya dibmara wa aseeg wa anaa laggdeimarkaal adarta ilaaa waaa cuskan karnaa marka inag a dadaao إن بربك واحد كنا يا خلافات كواحد كنا حاله جوا خلافات كوايشك. اشوفهم مركن دمج لي إلهي سبحانه وتعالى آيذوا تلماما يا إن مركن نك يقبل يسخ أي خلافان إن لود راه حكما من أهله وحكما من أهلها. حبين دع ده حادثة أو كسرتها حاجة نك يا حبين كرا كسرتها حاجة قيسك وحنسويدي دمان خلافات كالسلاح ذات البين ودن كدا

nino maxaad ubaahantaha waxaan u baahanahay markaan cadeysnahay gabadhaydu aan maago waan qayliya si xubaa hadlay inaan gabadheydu i caoonin an gurigoodii a aa ga dudin dulqaad i samayso waxaan ubaaaa gabauiwa iqabato alaas ma dhamaysa h markuu isdhada ka hadal waa lag oanaya kama hadli karti xumaa ma jirto sheegu waaa dooneyso gabadhana waan ka hadlna maaadoonsa waa doonaa waybiila ini kordhiyo goor hore inuu xaajegu yimaado ku cidlooday guriga inu w waasame inu wa fasay fas inaau baxno meelaha safar arimaha doonyso kaada qodobka labaad waamaxay lagama hadli karo wixii tegay horanaloo hesheysiiyo hebel baa ka baxay waxaasma jirto qodobka sadexaad wax xumaan lagama hadli karo ma sheegi kartid hal dhaleecayna oo gabadhaau a leedahay gabadhuama heegi karto hal xumaan oo ninkeedu ay leya qodobka afraad waa maxay مكوحان كد فوغان انا انا رادينو ماني المختي يا خلدان مرادينو مرادينو ماني المحق يا حق لها مرادينو يا خلط كبلاوي مرادينو افرتا قضو مركا لاني مانو قضو كشنادا راي وحوي مرادينو يو الاعتذار والتاسف انا راهو غبره عذر دارو يا نينكو ان كتمر قاد وخونا يا نين كيغو خلط كيا غلو دو اسك سامح لها واي تاس من كسوچنا مقين يانو قراني anigu ma haysto maxkamad ma haysto oo ma xukumayo maaliyada ma xukumayo iyo jinayaad iyo faldambiyadya laysugeystay ama madani ha noqdo ama mid dhiigi ha noqdo anigu ma xukumayo lakin waxaan ka shaqeynaya waa islaax weye marka gabadhu laga hadlayo ee imanka dumarku qaarkood way dudaan guryahoodii bay deedna qabtaan aabbihii iyo walaaladeed baa wareysanaya muxuu ninkaugu sameeye haye miyu ku dilaa

sidaaad ku samaysa kanacayn o waliba odagua u kaco odeega waa lagu xukumay konton halaado xaal lagaa raba oa haysaninba ereerkiia lagasoo qaarmeelaaaa lasoo maro ma waxbaa lagaajis la umegurigaamasianin aad ceebeysay banaansoo saaa dowro salin wa jaaada goliqeyb sareeca kuqabtay wa kaga adla sida loo aliyo daaweynta loo sameeyo xanuunada nafsiga dumarka ku dhaa dumarka waxyaabaagulawa kami ku doodayeen gabadho hadii aanay ninka sheegin xumaantiisi wixugeysta sheegsbal wa hadabitaawaa barbar socota been fakatayjir banaanka martay beentaas waa wey marka ay dhibaato kugu dhad amaad cadooto caada haisku celin hadal ataa waaa arkawadaado meelahaa kaga sheekeynaya oo kelibasoodba niman dhallinyaraay caano meelahaa ka hadlayoo leh marka aada cadeysan tahay waxaa kugu jiro o dhan waa laga hadlaa hadii aada isku ururiso sida qumbuladaad qarxaysaa taa cagsigeeda ilaahaybaa amraya walkaadi min alhayda waxa laii ammaanaya ilaahay ammaanaya cidda cadhada waxawy qarsatay inay kamid tahay waae dadka muxsiniinta ina ku jiraan wal caafiin can <muchsinian> inas <muchsinian> <muchsinian> نبي جمر كويدي إنك السحاب جا وكل نبي جلها هي إيدر دار نبي جو حكول الله تقبض حعراني ما معنى هيدو عرية كوسو عند بناء هذا عراني لكن واحد اللي جربه ما حد عرضي ذينا معملا اللي جربه سدانو معملا وين أمبرت مهارات كي حرف ده لقوا معملو وان وان تهجنا فريسو شيطان كيس كنار سوي سيسو لبرق عدوتكو ديجان كيس كجتك عرك داو وحيبه هاتلا تماطو عرضي كويس ودني مش هيك بحيسه

subaxiina iyadoo kijada iyo meelaha ku jirta soqr meelaa qq gurigayaamara waxaa gabadhii galay jacaylkediibaa kor u kacay wanaagyadii ninkeed ogaatay labadii bilood si raaxala dhamaystay marka labadii biloodhaat abaa codsoodu dus nolosabaa aga wanaagsan badsay labadi biloodna w odaygaygu doonay in wgui faaa ankuigafar bilood baan kasoo digmrka lubaaa waaweye xumaanaaasoo qf wx laakin wanaagaiasuusino ninkuna ha sheegta wuxuu doonayo gabadhuna waxa doonas intaas y aad baad umaadsan tahay gabagabadii barnaamijkeena ayaynu kusiisiqaynaa dr mascuudow xanuunada maskaxda ee qofku yeelan karo maxaa kamid a xanuunadaasi nafsiga ah ama maskaxdah qofkaula iman karo mustafa waliba inta ugu badanna rag iyo dumarku labaduba wa yeeshaan waxa uga horeya niyaedjabka waxa kuxiga waxaw diiqada iyo culeyska masixeed qofka u dareemay ama waxa stresska loo yaqaano labadubana waa dilaa qofka waxawey nolosha dhaafiyo farxadda iyo waaw wixu ku noolaan lahaayo dhan baabiya calaamadaha xanuunada nafsigaye laba calaamadood bay yeeshaan miduun inuu qofka dushiisa ka muuqato oo deedna qofkuu isku arko isagooan waxba xiiseenaynin haddii wax la siiyo iyo hadii loo diidaba iskumid a utahay hurdadiisii inay xumaato oo laba midbaa noqoto hurdadu inay kuba yaraato hurdadu waa habeenkii xili dambuu seexanaya sagaal ku tagaya furaashkii kowdu gamaya hadana waxay ka dhamaanaysaa saddexda habeennima mkadad baa rk baraabishaa ku jir asaa kg ji rao kooa fidisee huraaga hamaata culebajira taa kasoo horjeedkeedaa calaamad ba utahay inaaintaa caaw sagaalka seexato aad berito labayo tobanka soo kacdo sac dheera hu sideed todoba saac dheer hua adugu laakin smaa ogeyn nafsiyanbaa anuunsana calaamadaa kalewa ami qofka oo dareem inu nolosha dheeraa ku yaa

ama inaad soo qaato buugaagtan ay qoraan wejioo kale buga qore baa jirta oo kun iyo koaan mara in laidaahdo sheekooyin qosalhboqol heeemarka buugaagta nocaas inad arido waliba aanad akriin buugaagta cilmiga fada labaadee inaad barataa waa socod inaad maalint soddon daqiiqo ugu yaraa malisocod socodka ugu dhowe dumarku heli karaa waawe adeega markay doonanayso waa ina ka doonataa meesha ugu yaro fog

Uh, aada ka dhigo daawashada cirka ilmahaaga yar imika mstaf marka uu carhoodo ama uu kaaniyad xumaado mid kamid a waxyaabaha lagu mashquuliya waxa kamid a cirka inaad tasto aaba maaragta xidigtaa maaragta xidige eegiddaa u cirka uu eegaya waxaa ka baxaya culays badan oo naftiisa ilmaha yar ku jira

sababta ma ad garanaysa wuxu kuleeyahay ma samayn karo oo waa caynkanoo halka dhib haysta waa maxay naftaada hadaanad ka adkaan karaynin oo iyadu sida ay dooneysa aad u raacdo qof hawadiisa raacay bat naftaada adu control waxaanku i xirafkan iyo mahaaraadkan xirfadahan shanta baankui same ama lixda mid ka mid a qaado kaa aad qaati mobilkaga ku ajmagareso afarta galob markay gaadho buugga waxawe boqol iyo kow ee sheekan ahrinaya بوجاشة كذا يقص الكاميرا خلنا أفرت يعني يعني إلى يبرك خلاص ساعات كبر أفرت مرجع نبوج لكن هذا هو ما ينا سكف ريان تعلى سنة يا مدون سنة تسبديشو مدون سنة العاف ما ده مركا وينا نفتي كان حرف كذا هنا حرف ذا كذا دونه مد أم الله أنت يا دون ساعات أنت يا دون ساعات كقاعدة إن برامج برامج ما daawadayaasha inaynu aawa halkaasi ugu joojin doono dor mascuudo mowduucan ka hadalkiisa sida aad hore u sheegtay dadi farabadan waxay kugu soo celiyeen fidma a in laga hadlaa mayahan sababtoo arimaa qoysku arimo ubaahan in ma xoog looga hadlo oo waliba si cilmiyeysan oo caafimaad a looga adlo maadaamba sanadihii udambeeyey ay cirka isku shareerayaan goobaha ciraajiyadu tegaa waliba haweenku ay kuyuga ugu jiraan ooa